بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد أنا أه جامع فار حريم وحن دوني يا هل كان إن حوغا هذا لك إلى هذا نين مقع السلطان كشيغان أيه وهل كان بيلا كميدا بيلا حسن الرون سيب وحشنما أه وعايي وحن عدين يا أولا وحن نكاس وصوبتا وقردقا يب بيلا ee u leeyahay waa nabadiid wax jira ma ahan dibad iyo gudo wax reerkaasi u gaar u yahay ma jirto reerkaasina waa reerkii hooyada Soomaaliland ahaa ee aasaasay waa reerkii 20 sanadood soo korinayay ee Soomaaliland abuuray ee habayay ee hooy marka ma jirto ilmo laga ilaaliyo hooyada sida daraadeed waxaan cadeynaynaa oo caalamka iyo ummadda reer Soomaaliland iyo dawladda qaranka Soomaaliland iyo ummadda reer Soomaaliland u cadeynaynaa inuu Jibriil Yunus yahay hooyadii Soomaaliland aanan laga ilaalin karin waxa kale ee cadeynaynaa inaan nabadda dalka annagu arhayno una sambuurahayno ninkaa magaca sambuurag sheeganaya anuu sultaanku sheegi maayo ma hayo ninkaas wuu yoolyooltamay wuu caytamay waxa weeye wuxuu wax ka sheegay qabiil mana fiicna in qabiil la abaaro shaqsi wax waa laga sheegi karaa koox wax waa laga sheegi karaa marka waxa weeye waxa ninkaas uu ku faanayo ee uu leeyahay dhulka anigaa dega anaa wada dega anaa halkan dega anaa halkan dega samaroon ma kala laha xuduud samaroon waa dad isku mid ah waa dad walaal ah beesha uu ka soo jeeda waa beel sharaf leh waa beel walaal hay ah ma cambaaraynayno ma ceebaynayno waan wada dhalanay dhalashaa naga dhexaysa madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay jabuuti uu aasaasay oo halkan uu aasaasay waa madaxweyne ku-xigeenkii shalay anaa hayay maantana isagaa haya waan ku taageersannahay waan la shaqaynayna waa inan ka yagi dalka wuxuu u qabtay waa waxaa naga noo qabtay laakiin ninkaasi wuxuu wadaa qas iyo isku horkeen iyo inuu ummadda nabadda abuuro nabadda rag ka abuuro dalka waxaan u sheegaynaa hay-adaha qaranka awalan hay-adaha qaranku inay ogaadaan waxaan ogaanay badan baan dabagal waxaan ku samaynaynay inama yaryar oo websaytada iyo waxa ka caytama waxaan ogaanay wixii ka dambeeyey inay yihiin shaqsiyaad isaga uu kowka yahay oo tiran yar oo aanan qabiil ku nisbaynaynin waxaan leenahay qabiilka sharafta leh ee uu ninkaasi ka soo jeeda uma malayn maayo anigu ninkaasi inuu cid yahay u malayn maayo waayo ninka asalkii uma hadla sidaa waxaan doonayaa inay si degdeg ah u keenaan uu apologies uga bixiyo with 2 days gudahood apologies hadduu uga bixin waayo wixii ka dhacay isagaa mas-uuliyadda qaaday xukuumadda sharafta leh waxaan u sheegaynaa ninkaasi wuxuu caayay hay-adii qaranku wax ka sheegay wuxuu yidhi nabadiidka aan soo xidxidhno ee Jibriil Yunus ee dembiilayaasha ah markaan soo xidxidhno janankaa sii daaya buu yidhi oo ninka jananka hargeysa jooga ayaa sii daaya ee taliyayaashii ciidamada iyo hay-adihii nabadduna waxay ka shaqayn laayeen janankaa buu yidhi taana waxaan doonaynaa inuu soo caddeeyo oo caddaynteeda uu keeno waxaan doonaynaa hay-adaha qaranku inay tabagalaan oo caddayntaana taa uu ka soo caddeeyo waxaana sheegaynaa dee annagu waxa la yidhi nin isagu iscaayay horta ammaan maray waxa weeye dadkan uu leeyahay baritiinka ay galayaan oo tiinkan gelinayaan dee anugu ma garanayo dadkan tiinka galaya dadka ay yihiin ma galay ma garanayaano waxa weeye dadka dalka degan baan nahay dadka nabadda faraha ku hayaan nahay ummad ma aflagaadayno waxaan soo qabannay caalamka og Soomaaliland baa og xilka sidaan u haynay Soomaaliland baa og sharafta aan ku wareejinay Soomaaliland baa og sida aan uga qatannahay Soomaaliland baa og sida aanan u cabanayn Soomaaliland baa og ya markaa ninkaasi waxa weeye ujeedadiisu ma aha qabiilcay waa dagaal oogid wuxuu isku dirayaa inamada walaalaha ah ee jaamicadaha wada dhigta ee biyaha wada cabaya ayuu isku dirayaa waxaan leenahay ninkaasi waa inuu apologies degdega bixiyo hadduu bixin waayo meeshii uu ku noolaan lahaa isagu ha isweydiiyo anigu intaasan kusoo koobaya hadal anigoo magacaygu yahay jaamac xirsi cabdulaahi waxaan ka hadlayaa
arintaa ku hadlay ninka la raa xilma saaro ninka xilma saaro la yiraahdo anigu aqaan xilma saaro oo waligii uu aqaanay qofna xisaaray ceebina ma ceebowdaa oo iyadaaba ceeba cidna loo qabsan maayo ceeb iyadaa ceeba oo ceebi ma ceebowdo oo ceeb ceebowdo ceeb loo haysto maan arag waxa horta nasiib daraa inaan ceeb baan u jawaabayna waa ma ceebowdaba waxaasena taabtay dee dadka kale uu soo ururiyo beenta u sheegay qabiil sharaf loo caaqiladiisa u yeedhay oo iyagii shirqoor buu noo sameeyey oo si sharaf lena iyagu hadlay waxaana u sheegayana ma garanayno waxli waxay yihiin dhallinyarada dibadda ka hadlaysa markaa casiirka cabtana cidaliyo cid yihiin noo ma garanayno noomana calaamadaysna cidnakaga jirta ma garanayno waxaasna dee dhallinyaradu kolka cabil waxay iska iyadaa tahay u taallay isagaa sheegay cidday yihiin oo soo qaqaban doona waxaan se leenahay anagu ninkaasi bay garoonkiisa ha la baaro bay garoonkiisa ha la baaro ma aha baan leenahay reerka habar xuseen in walaalaha nahay suldaanadiisa waa la yaqaanaa cabdilaahi cali baa ka mida cabdiciya dharaar baa ka mida inan rooble xoosh baa ka mida dad sharaf iyo tolnimo iyo wanaag iyo dagaal iyo ceel iyo cawsi intuba naga dhexeeyaan wey jibriil yuunisna ma aha dad la odhan karo tiinkay galayaan mas-uuliyadda gobolka awdal iyo dalka debed iyo dal dadka haya wey waa dadkii madaxda ka soo ahaan jiray waa dadka isaga lagaga dambeeyo ee uu isagu wax ku yahay waxna ma noqon karaan turkiina uu ogyahay sabarroona u ogyahay inuu jibriil yuunis wax ku yahay sama ma odhanayno markaa iyaga u nisbayn mayno tolka uu ka dhashay waan ka dhashay uu leeyahay uu yahay malihiin horta bay garoonkiisa isagaa la baabo sidaasaan leenahay qarankana waxaan leenahay dee haddii madaxda qaranku dembiilayaasha lasoo qabqabto inay sii dayso amar soo bixisa la ogaaday isagu ogaaday oo uu sidaa uu sheegayo dee buliiskan ka ogaaday waxay buliiska madaxda buliiska gobolka u sheegeen janaka amarna soo siiyabay day leeyihiin buu yihi sidaasi oo sidaasuu hadlayaa waxay waa ka shaqayn kari weyne bay leeyihiin buu leeyahay dee ha la cadeeyo oo waaba dembiilayaale nimanka dembiilayaasha sii daayay janaku waa dembiile hadduu dembiile sii daayay kuwa saldhigaya qaybta gobolka joogaana waa dembiile hadduu dembiile sii daayay inankaygana ahaaday ninkii dembiile sii daayay talaabo sharcigu waabsana laga qaado waa hadday jirta weya hadduu isagu sameeyeyna dee ha laga qaado talaabadii dowladda u taalay ka qaadayso annaguse waxaan leenahay oon annagu ugu jawaabaynaa suldaanadayada uma qalma inay u jawaabaan annagaa u jawaabayno dhallinyaraa waxaanan ugu jawaabaynaa inuuna waxba ah waxba yahay waxba yahay magaca la yidhaahdo dee magaca waxba yahay la yidhaahdo annagaa u jawaabaynaa waxaanan ugu jawaabaynaa dadkan dabadaha jooga ceebtae annagana magacii duriis baa la ceebay waxaana ku jirin baan annagana nagu daray ee maxaad uga jawaabi laadin waxaan qashinka sidaasaan ugu jawaabaynaa waxaana weyaan aafada afkeenna arrinkeeda keena la yidhi aafada afkeenna iyo arrinkeeda keena aadamiga fuliyana aan shahaadadiisaan ogolaanin eebe addoomaha ilaahay iimaanka laga helay arrin kuma heshiiyaan lawaami iyo amaarna waa laba nafood oo abidkood adduunyada axdi kuma heshiiyin markaa ninkan waxaan leenahay ashahaadada oo ashahaato iyaana saxaynu igolaan eebe qof ashahaadadiisa ilaahay ogolaaday kol laba kuma hadlo waxaas ceebtaana ma galo ummad sharaf la sharaftooda meel kagama dhaco markii somalilan la aasaasayeyna dadkii shiidayay waha iskuulka sheekh cali joohar kuwii ka ilaalinayeena annagu runta marka laga hadla dadkii martida loo ahaa jibriil yuunis iyo makaayil baayan halkaa loogu martida ahaa ee kharashka ku kharash garoobay ee nabadgelyada ka mas-uul ahaa ee guri kasta ku ilaalinayay madaxdii dalka timid oo ismaaciil cali abukar markhaad ku joogay allaahu naxariistay ina cigaal ka mid ahaa cumar carte qaarib ka mid ahaa guryahay gelayeenna guryaha yagaha soomaalilan dadkii abuuray baan nahay aabba iyo hooyaan nahay ma odhan karna maanta annagu idoen state maxay baan nahay waana gobol qula soomaalilana gobollaba ma waa gobol qula gobolkii waqooyi galbeed la odhan jiray un baa noo filay dowladdayada hadday iyagu goosashadana gobolka awdal baa kaga dhawaaqay sheekh haddii dadka kale oo dhan yidhaahdaan xamar baan ku noqonaynaa ama goosashadan umeli annagu kuma jirin kuwaas annagu waxaana somalilan maan ku adkaysanaa ilaa ninka u dambeeya markaa waxaa uu ka sheekaynayay cidda halkuu ka keenay isagaa ka jawaabay
هدي دولد قرن كواي تلعب هذا وح كقرن ويدنا قعدت يلا وح كقرن سوق بورا ما نجيدنا إسلام هو أي كرتان ويجت وحوي هذا تصنع وح بلا يهيك بيشا أو كوان هذا الشيء اللي هنا ينوسه بحين أو عيب معي ودي مركا عيب تدرس كان نجا كدلينا اللهم صل على سيدنا محمد هذا وحي كلا سوكر وح سوينا تلعب هذا لقى قالوا إني كديبا وحدي غنينا ترى بدل هيك هذا قرب قد هو قادم دول نصومان لأني كا سودان نبض بيت هالشيء تي إيه إيه بدل هذا أنا ما كان سودان الله ساسك كم حيا الله تي الله مسل على سيدنا